السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أردنا بالوعم كوكو جرنا عشر كيني سوسيولوجيكا قيب في سلوات إن شاء الله تعالى ما أنت عن كالة دونا قيب تلوات individual and society شخص شخصي يبل شعامبو أدو إلا إراداتكو عصبتو هاي جنال كينا فالله وحان كاعو السنينا إنا جنال كينا سبسكرابة نوصارتو دادا جنال أوفيشيال سبسكرايب سارة دياتا غفكو عصب أصعاب تاذن لوذاك سيأيقنا وفا إذيستان عشركا سوسيولوجيكا يا عشارة ذكا ليتا ولسوا لغي جنال كينا حدو إلا إرادة إن شاء الله تعالى إندام كو قد جيرنا جابتر كان وفول بو أردي هادي ودام ماضو عطب كان وحالا يروا إنا ودو أولي يهاي إنو كالفهمي كرا أما وشرحي كريتو كالجر يو سوسياتيغا فرقو دحيو يو ديبلومنت وكالجر كهلي ياسو كجرو iyo elementiida markaasaytii culture-ku leeyahay iyo sidoo kale to culture-ka markaasaytii integral ahaan iyo sidoo kale to culture-ka markaas variation-ku ku jiro cultural integral waxa la markaan isdhexgalka dhaqanka isdhexgalka ah ama dhaqanka markaas la isdhaafsado oo dad kala duwan integral-ka ay sameeyaan isdhexgalka dhaqan ahaaneed ay u sameeyaan إن شاء الله تعالى مركي عنده ما ينو بحاو بأهنا نمركي أرضي كسو إنتا سينو فهمي كرو يو كالجر عند الدومينانت ايديوليجيكا لغانكا يو فكرة دهان شاها لاتك مركز الدومينانتي قوة نوصر يو مركزي تي اكسميين لانكا سوشيال كأهان اوكي عدوب كيني كوات قيبتين الوادة كالجر مركي عنك اللينو كالجر سوسياتيكا aan ka hadlo doona duu ila iraado culture iyo society-ga it's very difficult to totally separate bulsho iyo dhaqan horta in la kala saaro aad iyo aad macna u dhib badan tahay ma gabi ahaana ma aha wax la kala saari karo waayo bulshad aysan jirin dhaqan ma jiraa badi dhaqan jirin bulsho ma jiriso saa darteed markaan very difficult waaye aad iyo aad tahay totally separate in la sameeyo gabi ahaan in la kala saaro culture iyo sidoo kale society-ga hal kala saar hadii la dhaho dibkaas ay leedahay adoo dhaada separate culture from society dhaqan waxaan ka saaraa bulshada ee dhaada ma sameyn kartid waayo dhaqankan waa bedeli kartaa leh mooyaan macnaha dhaqan dhono dhaqan dhono macnaha dadka ka dhaafa ama kuwa xasba ma dhihi kartid ama kala saara ma dhihi kartid waa kala ilaalan ma dhihi kartid this is because tani sababtu wax kale tama ahan maxaa yeelay that in the absence of society adii bulsho la waayo there is no culture dhaqan ma jiro hadii dhaqan la waayana bulsho ma jirto and without culture dhaqan la'aana there is no society bulsho ma jirto ayaan sadarid markaan dhaqanku wuxuu ka iimaanaa bulshadu ka iimaanaa bulshana dhaqan ay leemataa marka sadartida waa in bulsho la helaa si dhaqan loo helo dhaqanku waxa ku horeeya bulshada waayo bulsho markii la helo dhaqan iimaanaa however culture and society are not the same هادانا بلشو إلاقان اسكمد ماهان اور ايدنتيكال يو سيدو كالي تابو ايدنتيكالي احان اسكمد كمواد احان ايقان هادانا عدين احان اما وحيالا لو وقونسا دانا اسكواد ميت كما احان سوسياتيك مركي انكا هادليني سي لاج نمبر تربادان او بي بولا داد ان لا اركواهي kuwaas itiyo hushee wadaago similar culture dhaqan isku mid ah life in nolol in certain territory oo ku wadaagay meel dhul ah in territory marka waxaa la waa dhulka ama earthka ama meeshii markaas itiyo meeshii yaro area ay ku nool yihiin ala mar territory-ga dhulkaas itiyo in area earthka uu ka weyn yahay uu ka yar yahay earthka weyn dhul marka waxaa la waa area dadkaas itiyo marka ay ku nool yihiin ama bi others ama wax la midka ah sida dirin marka culture is the behavior of society dhaqan waa dabeecad ee bulshadaas ay leedahay soo galeeta dhaqanka wuxuu noqon karaa islaani mid aad bartay oo noqon karaa dad kale ka bartay sida dadka Soomaalida ka tagay dibidaas meelahan kale aaday keenay noqoto Itoobiya noqdaan ama se Yurub taa noqdaan marka soo noqonayaan qaabki shalay ahaayeen ma aha dhaqanka duuniyay way taa dhaqanka shalay ku bartay administrative alert ama wa transmit
ama wax lagu soo gudbi waayo sida dadka marka aan culture-ka naftirkiisa ama dhaqanka wuxuu leeyahay taabis uu leeyahay oo ay ka mid tahay qofkii inuu shared u yahay adapted ay tahay learned ay tahay transmitted ay tahay way fara badan yihiin sida dadka marka aan in ma ina leena ay tahay waxa aad baratay aad tahay waalidiinta aad ka soo bar ama transmit wax dhaxal ahaan lagu soo gudbi ha noqdaan ama wax oo lagu soo gudbi lagu keenay oo qof kale taa ka soo baratay dhawaanaan bar ama waqti hor bar sida doonta baan noqotay macnaha waa wax lagu soo gudbi ama baratay inay ahaadaan sida tusaale oo kale tii dhaqanka waxay niraahdo folklore wax la dhahaa jiro iyo sidoo kaleeto morris wax la dhaho hidii dhaqan oo kale taa kamid ah hidaasi dhaqanka inta badan dad qaar si fiican u yaqaana maasha allah dadka qaar nin dhaale ka daawadaan oo aksaa darteed marka dadkaasi hidaa dhaqanka inta badan sameeyo ama dhaqamadan kaleeto waa wax markaasi tii leena dah waalidiintooda ka barteen ama transmitted ama se ahayn waalidiintooda aysan ka barno meel kale ay tahayeen oo qofkii uu baray oo saasan ay sameynayaan culture and society two different phenomena labadooda marka waxay kala yihiin laba dhacdo oo kala duwan waay marka laba dhacdo oo kala duwan waay different phenomena laba dhacdo oo kala duwan waay but laakiin strongly interconnected si xoogan hadan ku isku tiirsan waay isku xiran waay waa kuwa markaas ay tii isku xiran waay oo aan kala maarmin development of culture hormarka marka dhaqankaas dhaqanka hormarkiisa marka the process of development of culture begins xilliga markaan development uu dhacay ama horumar laga sameeyay dhaqanka wuxuu soo bilaabay when mankind began xilli bani aadin la arkay waa bani aadinka la arkay xilligaas ay tusayna bilaabay to use stone tools xilligaas marka aan isticmaal jiray waxyaalo la yiraahdo dhagaxanta alaab iyo wax laga sameeyay jiray human being start art waxayna kasoo bilaabatay bini'aadamnimada ama dhaqanka markii hore artiskii kasoo bilaabatay waxqabad ama sawiraanta wixii la midka ah waxyaalahaasi wax laga sameynayo gadaal dambe waxay haddana noqotay paints sida waxyaalihii sawiraanta iyo wixii la midka ah gadaal dambe waxay noqotay ceremonies xafladaha tusaale oo kale bath wedding aroosyada iyo sidoo kaleeto waxyaa la yiraahdo dhalashooyinka oo kaleeto markaas sawiraan iyo wax laga sameysto sanadaasna hadda aan soo sheegoyn waxay ahaayeen 35,000 years ago sodan ishan kun sanado ka hore ahayd markaas waa saan fahmi karno laba kun iyo labaatankan ku jirnaa sodan ishan kun haddii la waxaa u dhigmataa Isa kor Saad darteed markaan one form of the development of culture mid ka mid ah horumarka uu laga sameeyay development of culture kis innovation waxa aha markaan ayaa la yiraahdo innovation hal abuurada markaas ay jiray ahaayeen sidoo kale to that is creating or finding new things such as electricity hadda markaa waxaa la sameeyay sooma waxyaalo far badan sidoo kale waxyaalo far badan waa la helay tusaale waxaa ka mid ah electricity ka mid ah korontadii the other form is adoption sidoo kale to dadka dhan waxyaalo kale ay sameeyeen waxay tahay la qabsi waxyaalo far badan ay la qabsadeen noloshaan ay la qabsadeen dadka qaarna waxaa la yaabaa in nolosha bay ku dhib badan tahay la qabsigu dadkan waxay sameeyaan ay la yaabaan sida tusaale oo kale dadkii hore oo kale noloshaan hadda waxaa laga yaabaa in la yaabiyo anaga markii hore saanaa sameyn jirna laakiin dadkan waxay rabaan iska sameysano intay ka baxdo oo inay dhahaan inaad dhici karto example oo kale haddii aan kasoo qaadano luqadaha oo kale to waxaa laga yaabaa erayo cusub oo waxay dhahaan dadkaadeen yalziid waxay kusoo daraan iyo waxyaalo noocaas oo kale dhahaan erayo qaar oo af Soomaaliga ama luqadaha kale to aysan si caadi ah dadkii hore aysan fahmi karin jirta marka saas waa la dhama waxa ku weydiin dad qaar ku xataa waxa wadanka dhan la wada yaqaan ma ahan laakiin dadka waxaa laga yaabaa dhalintii isla fahmaan dhalintii isla fahmaan bizaan iska dhig iyo adiga waxyaalo adiga dadkii hore isticmaali jirin abaagi wixii ka horeeyay dadku isticmaali jirin lagu soo kordhiyo ama alaab ha noqoto ama way alaabeyga lagu soo kordhin karo aada farm is adopted waxyaalo kale oo la qabsada jirto dadka markaasi ay la haystaan
hadda sida caadiga ah wixii oo dhan electricity ay noqdeen, sidoo kale waxay noqdeen waxyaalo casri ah, casrigaas oo kale kamid ah markaan development of the culture-ka sida hadda muuqato isbedel weyn aa jiro. Markii hore xilliyadii hore maysan jirin dhar oo markaasi dadka ay guntaan geedaha iyo wixii la midka ahaa, marka dadka iska xirxirin jireen gidaal dambe dhar iyo waxaa soo baxay marba markii ka dambeysa wixii isbedbedelaa wayna sii horumarayaan saa ujeeda idinkaba. Markaan development kimid dadkan marka hadda jiran waxay la sameeyeen adaptation la sameeyeen, marka it's taking and using moms waxaa jirta markaas ayaa la yiraahdaa caadooyin isticmaalayna jirto ayna qaateen dadkii ideas afkaaraha jiro materials iyo alaaba jirto markaasi isticmaalayaan etc wixii lamid ah from other cultures sometimes waxaa dhici karto dhaqamo kaleeto inay kala yimaadaan oo dadkii u dhaqmayaan. Tusaale oo kale, dadka markay safraan ama Kenyaha aadaan kadib ha kasoo noqdaan ama Ethiopia aadaan wixii meeshii ku arkaan oo kale taa dhici karto ayuu sidooda isbedelina inta kula yimaadaan labada maalin la adina daarigtid aad ka qaadatada dhici karto. Dabrosis hanaankan aan sheegoyno hadirtaa dhaqamada ka from other culture lagaaga yimaada iskooleed cultural diffusion marka loo yaqaana dhaqan kala duwan la marka dhaqamo kala duwan aqimada sida trade ganacsigii war dagaaladii mass media are some of the means that facilitate diffusion waxyaalaha inta markaan fudayna kama tahay cultural diffusion ka ama diffusion ka oo kale was an example introduction of lemon from Somalia to the rest of the world soo saarka la soo saaray liinta oo kaleeto Somali liinta soo saartay waxay sameeyaan markii la dhoofiyo sooma agyo loo dhoofin marka wadamada diriska anahani carbaha eshiida meeshii markaas ay qofka ganacsan u helo saa darteed markaan rest of the world intee laga soo saaray markaan lemon taas from Somalia laga soo saaray tusaale ayda kimida ama Soomaalina markaan saas ma lagu dhaafa oo may fi amis gamis from the Europe to Somalia are good example of culture diffusion waala yaaba hubka qoryaalkan garabka la gashto xabadaha in Europe laga soo raro Soomaaliya lakiin adad fiir marka maxaa siisay nafaqa siisay liina siisay ayayna waxay kugu soo bedelin xabad isdila anaynu nooleeyaa macna saas oo kaleeto marka taas ah culture diffusion waa dhaqamo kala duwan waaye oo waxyaalo kala duwan la sameynayo marka sida darteed markaan anaga waxaan ugu yar innovation kan ugu yar hal abuuradii iyo wixii sida darteed markaan waxaa loo baahan yahay dadka in la dhiirigeliyo lagu taakuleeyo nool fikir markii la xasmo la xareeyo meel la geeyo ay u baahan tahay sida darteed wixii oo dhan anaga markii ma lihini insha Allah waxaan rajaynaa inaan lahaan doono sidoo kaleeto naqan doono dad markaasi tii innovation kii la yimaado kuna dadaalaan haddoo Ilaahay raado insha Allah ta'ala. Elements of culture walaha markaasi tii culture ku leeyahay culture markii aan ka hadlayno culture markii aan ka hadlayno markaan very wide concept way kala duwan marka afkaaraha kala duwan dadka laga isto ama wuxuudii waa wide but ballaarin waaye. Good way to understand culture is to see habku way aan ku fahmi karno dhaqanka waa inaan aragnaa waa aragtida markaas la arkayo the elements of culture wax markaasi tii ka kooban yihiin riyaha ama sheeg markaasi tii u yahay culture-ka. In this lesson we will see only some of the elements waxa arki karnaa oo kaliya qaar kamid ah afkaarta ama riyaha markaasi tii la xiriira culture-ka waxa kamid ah ideology-ga kamid ah afkaaraha waxa kale oo kamid noqon doona waxyaalaha la yiraahdo folklore-ka kamid ah oo loo yaqaano hiddo waxa kale oo kamid noqon doona values qayim ka ama qiimaha shaygaas markaasi tii u leeyahay norms iyo caadooyinka kamid ah marka ideology-ga marka waxa loo yaqaan is doctrine wax markaasi tii aqiida ah waa doctrine marka waxa la waa aqiido justified kaaso markaan intii ma xaqiiqi taasoo markaasi tii xaq u yeelanay course of action mesh marka wax ay ka dhacayaan for example hadii tusaale soo qaadano
waxay tusaale ahaan hadda usoo qaaday in foodal and geology reflect the foodal culture. Meelaha markaasi ti foodalku ka jira ma dhul goosadka uu ka jiro ama dhulka markaasi tu rabo inuu ka dhex baxo meelahan afkaaraha ay qabaan waxay horlid ay ku yihiin foodal culture dhaqamada marka meesha uu ka jiro. Tusaale oo kaleeto dhulka qayb ka mid hadday rabaan goongoosad inay noqdaan ama ay ka baxaan xiriirkii idin kala dhexeeyey waxa mar walba reflection ay ku noqonayaan culturekaagi markaas jiro fudel ahaan afkaartaadi ama wixii markaas dhaqankaagii qaabka u dhaqmaysid waxyaalaha dhan inay kasoo horjeesteen noqonaa marka waxaa kaloo jira marka waxyaalaha capitalist caasimadii oo kale ideology shapes the capitalist social system markaasi too kaleeto waxay noqonaysaa ama u shabahaysaa capitalist social system manaanka markaasiti social system kaasiti aad kula dhaqan lahayd caasimada ama goobta markaasiti aad joogto competition waxaa dhici karta markaan tartan inuu meeshu ka jiri karo for example the ideology of capitalism waxaa dhici karta markaan fikrida ah ayaa la yiraahdo capitalism capitalism marka waxaa la nidaamka hantigoosiga loo yaqaan markaan capitalism ka this competition is basic culture values of the society in capitalist countries sida dartid markaan hanaankaas markaan ay tii waxay basic ay u tahay oo value qiima qiimkaas ay tam qiimaasi ama waxaasi markaan go'aan oo ka gaari karo capitalist countries Dominguez caasimadoodi ama meesha madaxdu ah madaxda go'aan ka gaari karto Faglor idaha markaas is the traditions histories myth customs marka waa wax markaas tii ah tradition waa dhaqan waaye histories waa taariikh soo leh waaye oo markaas dadkan taariikh u soo lahaa sidoo kale to kama marno inay tahay myth waxyaalo markaas quraafaad ay ku jiraan ilaa meesh marka la imaado hidi dhaqanka la soo bandhigaa la dhaw qof walba wuxuu soo bandhigaa waa dhaqanka la soo bandhigaa taariikhdii wax taariikh ah in la soo qaado noqon yahay meesha la keen dadka qaar dab iyo wax inay soo qaadaan oo ku dhideeyaan afka geliyaan afku hadana soo xulay ay ka soo bixiyaan wax inay sameeyaan waa waxyaalo quraafaad ah markaas soo galay ta customs waxa aad u leeyahay inay sameeyaan wiilii gabar isla ciyaaraan la bood boodo meesha la wada imaado asiyonsun qof walba sidoo caadi uu ku leeyahay asiga oo ka folklorka marka way daataa sidaas ETC waxay la mid ah community bulshadaas ay leeyihiin or the study of these aspects ama waxyaalaha markaan daraasaad lagu sameynayo qaybaha city markaan qaybaha city understand the folklore of the certain society tells us much about the people's culture in la fahmo marka waxyaalaha yiraahdo folklorka gaar ahaan bulshada xaqii waxay noo sheegaa markaan in badan dhaqanka bulshada in aada waajis dhanka marka la eego folklore reflect the basic culture practice soo gal folklorka hidaha waxa inta badan ku soo reflection uu ku yahay ama ku soo ruwaal celiya basic culture practice wax markaasi tii dadka aasaasku ahay sameeyaan dhaqdhaqan sometimes in is diidana dhaca karto sometimes kala loo arkaa dhaca karto dadka haddii jira dhaqamada ay ku hadlaan ay ku dhaqmaan oo kale waxay waa inay arkaan ay karto in dadkan ay qaabiyihiin sikal ay yihiin values are shared ideas of different communities about desirable goals qiimaha sheegu uu leeyahay waxaan inta badan lagu sheegaa inay ku bees gareysan tahay qof walba waxa markaasi tii uu sameystay ama xaaladdu ku jirto sadarid marka values qiimaha marka laga hadlayo are shared waa wax la wadaago ideas afkaara ah of different communities bulsho kala duwan ee markaasi tii ay la wadaagaan about desirable goals ujeedooyinka markaasi tii loo leeyahay ay la wadaagaan waa taasi gaabis For example, to say, citizens.
ama patriotism waa same, waa wadani. Citizen waa wadani, patriotism waa wadaninimo. Saasi ku kala duwan, citizen waa wadani, patriotism waa wadaninimo. Among all nationalities of Somalia. Dhammaan dadka markaas ay tahay Soomaalida nationality-ga. Laakiin aniga ma aaminsanayn dadka Soomaaliyeed inay wadani citizen way noqon karaan, laakiin patriotism ma noqon karaan. Waa qof wadani uu sheegan karaa, laakiin wadaninimo dadka muuqata ma aha. Citizen marka wadani waa leh karaa, laakiin patriotism ma ahan Soomaalida. Wadaninimo dadka muuqato ma ahan, waayo wadankooda dhibaataysan garaawla ay yihiin, go'aan way ka qaadan lahayn dad ajaanib ah, macnaha ama maradi dhibaatooyinkii go'aanadii wax dhan qaadanaya. Haddii dhib dhaco waxaa la leeyahay ama wadankii waxyaalo aan loo baahnayn lagu soo kordhiyo, sida dastuurkii ama wixii lamid ama wax ayga dhibaayo, haddii lagu soo kordhiyo kaleeto in la wada kaco oo maya la dhahno. Dunidaba waxaa u muuqataaba patriotismka binaadi ka sii yaraata, sida carabtii oo kaleetii wixii lamid ah, sometimes waxyaalo diin saliraad ku leheen oo kale dhici karto in lagu soo kordhiyo. Haddaa waxyaalaha hadda loo dooday maalmahan gaaladii iyo gaal raac kulli ay ka wada siman yihiin ay tahay in macnaha la dhaho zinida in la ziyaadiyo, la badiyo, lana sharciyeeyo. Admiinas marka adigii haddii waxaasitii aadan ka hadli karin oo aadan dhihi karin citizen and patriotism. Citizen and patriotism. Citizen waa wadani, patriotism waa wadaninimo. Dadka laakiin hadda jiro wadaninimadu ku yartahay. Garaan Soomaalida patriotism dad ah inay jiraan ma umaleyna, wadaninimo ay ka muuqato laakiin wadani way yihiin. Sidaa darteed markaan among all nationalities of Somalia, dhammaan dadka wadanida wadanku dhashay Soomaali, qof walba nationality-giisu yahay Soomaali, waxaa la karinayaa in citizen iyo patriotism. Tusaale hadda uu soo qaadano dadkaas oo kale. Laakiin dadka muuqata patriotism kama jiraan, sababtoo ah patriotismku waxay tahay wax dhib u ah shacabkaagi dalkaagi bu inaad ka hadashid. Annaga marka ma hadalno, waa iska fiirsana. Tusaale oo kaleeto dastuurka oo kale dib u eegis oo ku jira la leeyahay, waxyaalaha ku jira mararka qaar markaa fiirisid waa waxyaalaha xataa diintaysan waafaqsaneyn. Tusaale oo kaleeto nin iyo naag isqabin way isla noolaan karaan. Sidoo kaleeto micnaha maxaa la dhahaa waa noolaansho guurka horaa jirta leeyahay in la xalaalaya la rabaa oo diintana ay kasoo horjeedo. Sidoo kaleeto labo nin haddii ay ismaagaan inaan wax xukun ah lagu qaadaynin raalaanshaha la leeyahay, waa wax markaas qofka xaq uu leeyahay waa la leeyahay. Marka waxyaalahaasiti oo kaleeto haddii dalka diinta dhib u fahanteed, waa in markaasayti si wadaninimo u soo horjeesan karta. Competition among all community of America. Tartan uu kala dhacayo dhammaan bulshada America. Hard working among all community of China are strong value shared ideas. Ayna waxay galeetay kimid yihiin shaqada adag ee qabanayaan bulshada China ka jirta. Tartan ay dhexdooda ay tahay markaasiti mid kamid ah qiimka ama qiimaha markaasiti xoogan ee jiro shared ideas-ka. Soo galeed ideas markii la dhaho inta badan values markii la dhaho inta badan waxaa jirta two values ama two types of values ay jirto. The last type ama qiimaha ruuxa bin aadinka ah uu yeelan karo. Markaas waxaan ka hadlaynaa personality ma ahan values guud ahaan, ma ahan personality-ga shakhsi ahaan. Ana hadda aan kula hadlayo waxaa laga yaabaa qiimaha aad u qiimeynayso inay tahay un midkooda, imaa inay tahay professional-kiiga ama imaa inay tahay personal-kiiga. Tusaale oo kaleeto professional markii ay tahay, haddii macalinkaagu kale u yahay macalinnimada waa professional, soo ma
بروفيشن كاس انا ديو حش ما ساعد اكرتو اما انا بيرسونال اهان هدي مدح ان اهي سياسه دان كو جرو وزير ان كو اهي هلبان ان كو اهي اما مدحبينا waxay doona ba ahaato marka aad aragtid maxaad ugu qiimeysay personality-ga ama title-ka aan hayo sadar marka imma ina personality aad ugu qiimeysid ama imma profession-kiga aad ugu qiimeysid hadii dhaqtar aan ahay aad aragtid doktor ah ilaa sama hadii maana macallin ahay macallim waa dilad wixii markaas aan ku ahay aad ugu qiimeynay laakiin hadii oo sidiga ahay kor sidinama dib u xishmeyn sadar marka waa taasina waa personality ay wuxuu shimeysay tan waa professional sidii aad personality waa professional ma ku xishmin in culays oo ka haya sidii aad marka aan waxyaalaha siti oo kaleeto in qofka value personality ama shakhsiyad qofka ku xishmeynaysid imaana personality ay tahay ama professionality noomis aadayinka marka to achieve a certain value si loo gaaro markaan qiyam yara different societies bulsho kala duwan follow the different means waa inaad raacdaa macno kala duwan that is what we call norms taas sababta waxay tahay sababtan u magacdarnay aado in aada waa dhankal marka ahna norms ahdooyinka are shared rules wax markaas la wadaago oo rule ah of conduct taas oo la markaan inaad gudbis lo gudbiyo that the society follows see that society u raacaan to achieve lolo gaaro common goals ujeedooyin guud ah ama values qiimo guud ah ama qiimo example somali parents bulshada waalidiinta soomaaliyeed aan iyo sidoo kale to or ama si aheyn society bulshada soomaaliyeed ba socialize children to be born waxay markaanay tii inta badan ay ku caan yihiin loo arka caruurtooda haddii ay leeyihiin oo kale to badarta this means taas marka waxa loo jeedaa dibdil aanood ag expect to fear badartaas marka caruurtaas leh ama waalidkooda leh ama dadkooda leh arkaan kama baqayaan bulshada ama wax ku dhaada ama aabtay or about fighting ama mawla dagaalamayaan boo inay badartaas baabi'iyaan qarash geliyaan ama wax la mid ah the development of this norm helps children to achieve the society value arorta markaasiti waa markaan ay ku caawinaysa dhaqanahan inay gaaraan hadafkooda qayb ku leeyahay in our case patriotism wadannimadeena markaasiti inuu tusayso kama tahay generally speaking there are two types of norms folkways and laws soo galata marka waxa jirto laba nooc kamid ah noocyada la yiraahdo norms caadooyinka taas oo ah marka aan folkways iyo morals hidiyo dhaqan waxa la dhahay hidi dhaqan ama caadooyin aan leenan morals waxa la dhaqan ama caadooyin sadarid markaan folkways are simple normal and habitual practice of society hidiyo marka wax simple iska fudud waa iska normal ah waa caadi waa iya habitual mid caadaha marka practice ay sameeyaan dadka society bulshada marka meesha ay ka jirta ay sameeyaan waa soo galayto ways of dressing dancing waxaana kamid ah marka habka markaas ay tahay xilliga hidaha ay jirto kale loo labisto dharka loo xirto ilaa markaas ay tahay la dheelahay oo kala qaabka loo dheelaa kamid ah fujis soo galayto cuntooyinka la cunaa kamid ah sajaasida eating in jaram soo galayto anaga waxa aan cunanta badan aan jeer sooma jeer marka waan jeeray aan naqaano subaxda aan ku qorano ways of thanks giving our example of a clause soo kale taqaab kula isku mahadnaqo kale ta kamid ah su'aal kamid ah hidooyinka kamid ah marka when the person act against the clause society may not take it seriously qofka marka uu bixinayo marka calaamad kamid ah foglerka ma ku naqanaayo marka wax oo serious ama les ama qatar ama dhibaato ku ah ugu naqana because that they are simple type of norms taas marka waxa uu tahay hayaal yiraahdo nooc kamid ah noocyada ugu fudud ee caadooyinkiisa kamid tahay morris dhaqan ama caadooyinka markaas ay tahay inuu strong and norms of society wax markaas ay tahay edward ay ku xoogan yihiin dadka oo kamid ah caadooyinka markaas bulshada ay leedahay ayaa ayna marka kamid tahay example somali dogs are not eaten
su'aalaha kale waxaa ka mid ah iyaasha soomaalida jooga magaalooyinka marmaro suuqyada u badan inta badan aan aragno ama meelaha qaarkoodii inta badan dadku ma cunaan waxa dadku cuna ma aha or like some European same sexes do not get married qaar ka mid ah Yurubna dadka isku jinsiga ah inta badan isma guursadaan some leway laakiin all ma aha dad qaar ka mid ah when person eat dog like some societies or when same sex get married like European haddii ay dad uu qaniino bulshada qaar ka mid ah am ba Yurub la waqaf ka mid ah isku jinsi ah gabari gabari isku guursatay ama wiili wiili isku guursadeen oo kaleeto ee dhacda it is against the morals waxaa la leeyahay waa dadkan dhaqankii ka tagay iyagaa dad mucun jirin bay maxaadaan this was somalis it's serious somal markii joog marka waa halis because it's immoral waxaa ayda ka mid ah maba haba the society banish such persons different way for example of a by isolation dadkaas oo kale marka maxaa dhacayo waa laga meedabta soo raa dadkii isolation oo ku dhacay marka in dadkii laga saaro himilaha himilaha isqoonya ku haleen kama in arago cunaayo iskiilaan wax noocaas oo kale in la sibo marka waxay noqonayaan person in different ways qaab kala duwan in loo dhaqmo loo iqaawa dhici karto example meesha ugu dhowaad waxba lagu sameeyo waa isolation kala soo inuu dhacmarka ana hadal ma noogu jirto diinteena ma qabto qofkii in asdaafina fajacalnaha nebo maadaama wax xun uu ku dhaqaaqay oo diinteena saliraadna uusan u lahayn waddankeena loogu barinin qof oo waxaas oo kale u sameey ma joogi karo laakiin hadirtaan waxay u jiraan dad qaal qabiir ahaan dadku usoo dhabaysanayo qabiil ahaan u difaacay hada jiro subxaanallah culture variation and integration dhaqamada kala duwanaanshaha uu ku jiro iyo sidoo kale to dhaqamada markaasi tii ay ka jiraan waxyaalaha yiraahdo integration-ga integration marka waxaa la isdhaxgal dhaqamada isdhaxgalka iyo kala duwanaanshaha culture variation marka duwanaansho dhaqan All societies will show in common in our world do not have identical cultural practices. Ma esta markan dhaqamo isku wada mid ah wax qaban. This means each culture has its own unique character. Waxa uu leeyahay dhaqan walba wuxuu leeyahay karakterkiisa asiga u gooni ah uu leeyahay. Inda waxa si raacsan this implies culture variation. Taas markaa waxaan dhigi karnaa bushay karna inay tahay disimbolized tan waxa ku tilmaam waxaan ku tilmaamayna culture cas variation kala duwanaansho jir das it's expect that value and norms conflict each other sadar tadibo kala duwanaansho ay jiraan wal ugu tilmaamayo culture variation waxa ay ma kale to norms are in conflict isku dhacay inay keemaadaan iyo jacada midba midka kaleeto u diidaa dhici karta marka waxaan imaanaa marka isku dhac culture integration dhaqamada markaasi tiis dhexgalka ah su'aalaha haddii aan soo qaadano different societies bulsho kala duwan with different culture dhaqamo kala duwan leh life together peaceful si nabad leh ku noolaana sida Ethiopia oo kaleeto laakiin hadda ayaa u dhibaysto sida Ethiopia oo kaleeto ka mid ah tiyaad variation kana Soomaali oo kale ka mid ah in Soomaali saa muuqato dad kala duwan oo jooga dhaqamo kala duwan leh haddana macnaha dhan walba waa lagu kala duwan ikhtisaas oo kale ma fiicno integration ka fiican dhaqamo kala duwan leh haddana sidax galaa It is because that they are able to create different mechanisms waxa soo saara kala duwan ee awoodu leh inay soo saaraan one way is the willingness of the different societies halina aadana waxay yihiin kuwa wax ka wada rajaynayo different societies bulshada set they accept their difference live in harmony and or peace oo kale to waxay ogolaanayaan kal duwanaanshoodii way soo geeyeen oo way accept gareenayaan noloshoodii oo harmoniga arooskoodii
حفلدون عروسكودي وحودي وي اكسبت جرينا يعني لبد جليد وساس اوكرت دا ادر اس باي انفورسمنت كو كان لكن وحيا لي هذا انفورسمنت وحيا لي هذا مركز ان اي فليان اما اسك سوهر جستان ام مدو متكلاتيس حوجيه نقوني مرك مدو متكلاتي ناسلة وحسوسة مستين نقوني The dominant culture integrate minority group without their consent. That ka xoog badan markaan waxay inta badan ay dhex galaan minority-ga dadka markaas ay tilmaamaan without their consent ay ogolaansho keysan waayo waxay rabaan inay si bartaan oo si balaartaan kani qofkan inaha makaawad badan yahay uu soo guuro oo ku imaano dhul halaga qabsado xil halaga sameeyo dhibaato badan marka dhici karto without their consent ogolaansho laga ma rabo dhulka aan degnay wali soo duuli waxa doonta dhe dhulka ku qawneys ma laha wadanka waa la wada leeyahay dhulka saas waanta ka baxay loo leeyahay adiga lagu qabso tartiib markaanid waxa la yaabo inay ku soo dhex galaan oo dhici karto however the introduction of technology greatly facilitate si kastaa noqoto hordhaca markaan lahaa technology-da si greatly ballaaran موين واحد أمريكان فاسيل تدين سيف وبس انتقرا integration of different cultures كدون عشان رغم ذلك الدون of the world دونك these days معلم أمريكان all culture are attracted toward the western culture انت بقى أمريكان رغم وين كقار وحسو جينا يان يكون سي ادي هي western culture رغم بدك رغم وين يكون وجهاني هين قفل بام قبل بعد رغم وين مركو حرانة بلارينا ميلو البيجارتو سي مركز ايتي اون قطط meel markaas ay tilay dhaqamo kala duwan iyo dhaqamadooda meel walba ay gaaraan meel walba dhaqamadooda in laga helay rajayn aan inta badan sadarteeda in hadduu ilaahay raado 10 kii halkaan oo ku geeyay hadii wax soo yaalay jiraan qayb toos ah noolu soo wadaa kartaan soo kale to in mar walba hadii aad qofka u sub channelkeena subscribe no sar asaabta hadii la wadaag insha Allah in su'aalaha qayb toos ah ku xisan ma adoo ilaahay raado isku dayno inaan ka soo shaqeyno oo aan sameyno in qof walba baxsi uu sameeyo uu raadiyo su'aalooyinka si wax badan uu ogaado